nin isfahanshana waa ra'iis nuugta. Waxaan kuu sheegayaa daahir cala sow ma kuu soo jawaabaya adiga, naag siil ka jeexan uma jawaabo daahir cala sow. Laakiin tilmaan unbuu kaa bixi karaa nooca aad tahay. Heblaayadii oo faruurneedu ku leeyahay ma fahanta duro. Ma fahanta jawaab ha sugin. Waxaan kuu sheegayaa barnaamij kadoo bilowday baraanbura rabaa inaad sii daay jawaabtiina ma joker. Igu soo celo xeerka bacda. Marka halow ismaqal ma jiraa abaayo. Bluetoothkana kala laan ma joker, okay. Halow, mi maqlaysaa? Waxay tiri Diyaano daahir cala sow faru ka haya. Waxaan kuu sheegayaa daahir cala sow walaalkay, waa inadeerkay, waa may dhiigeyga, waa may dhuuxeyga. Far nooca oo ka hayana maahe. Xaniyaha aan miidiyaha ku fadhiyana xaniyihiisa waa. Xaniyi waxaa layidhi kuwa kaa lolanaya maahan oo kuwa ku egtaagan. Marka waxaan kuu sheegayaa si fiican usoo baar, waxba ma ogid. Ayda meel kaadi iyo heblaayo waa ure iyo heblaayo waa carfe iyo heblaayo waa saan iyo heblaayo far lagaaya fara haddii jirto adaa laga haya. Ceeb haddii adduunka jirto adee banaankaa taala. Soomaali waxaa layidhi been kuma mahmahdo. Sideeda bil aadana Soomaali waxa ay sheegto waxbaa ka jiro. Nasabkaagaa kugu sheegaya waxa maanta aadan kirayso. Haddii aad dad nafsanaysay ood nahaawo tahay ood nabiibyo tahay oo waxaan arki waxaa maaragtay qurbaa waxaa lagu arkay naagita ninka la raaxaysato see lacag u hesha britra wuu i kufsaday. Haddaa noocaas aadna maba ka sheegteenba social media. Sababtoo maxkamad hadduu wax kuu yaalo, laakiin waa wax kugu dhacay. Waa hee abaayo wax adig kugu dhacay waay. Say doonta ha kugu dhacdo, laakiin ha inkirin. Qof rabo inuu sharaftiisa ceebeey ma jirto, saan isleeyahay inaa naagaha u sarreysa waa jecleed, laakiin way kula si qomoosa kula taraaraxay ama waa laguu dhigay ama dar allaad ugu taraaraxday. Taas kugu digan maayo oo waxa waaye way dhacdaa way dhacdaa way dhacdaa abaayo. Taas fahamti. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saad isku taqaano maahane, waa sida lagu yaqaano, sida lagu yaqaano sagsi inaad banaanka kaa yaala aa lagu yaqaanaa. Shaahiduna anaa dhah aniga ma ihi dadka maara dadka gabdhaha ceebahooda inay soo dhigaan ma jecli. Xataa ma jecli inaan commenti xataa aan inta kuusoo qoro waa iskala weynaha aan maaragta kugu caay. Laakiin halkan public lokaale bab kugu soo siinaa waxa aan rabo. Qabiilka aad ani ugu sheegtana adoo kaa bilowday adoona kugu dhammaaday. Tola ayaa daarooday adaa yiri, tola ayaa kabla lexay adaa yiri, in adeerka iyo eedaday baa nala wasa adaa yiri, in adeerkaana saayir awoogaaba kursi iiga kici jir. Qabiil adinkaana barteen, adinkaa keenteen, adinkaa bilowdeen, adinkaa wadaan, adinkooda ku bilowda, adinkooda ku dhammaada, adinkooda ka bilowda, adinkooda ku dhammaada, adinkooda ku dhex jiraa. Lagaa baray oo lagaa bari ku qabso taasna. Naciima jugtori ceeb haddii wax tarays adee kuta Diyaana ilka dheer, Diyaana isku kaadisooy, Diyaana ureesooy. May dhihi kartid waa urey oo isku kaadina ilka dhadheer ina Ilaahay fadhi xumo anaa iskala yaabo, fool xumona Ilaahay baa igala yaabo. Quruxda lagaa sheegaayo meelay ka imaato anigu ma aqaan. Qof noo adiga dhan buu waxaa wataa jiijiil doore biyo ku dhacdaa u egtaa. Daahir cala sow ma kuu soo jawaabayo. Never ever inuu kuu soo jawaabo daahir cala sow noocaagi adoo kale laguma soo jawaabo. Haddii aad istiri ceebta isaga tir gabar marwaa oo maaragtay sharaf leh
oo ilmaheeda doog iska soo wadatay iskuul ka soo wadanayso kamera lagu soo duubo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dunidu waa cayn bacayn, waxaad ceebta u taqaan, qofay camalkii camalkiisa taay. Riwaayadaha anaga hanoo jilna abaayo. Abaayo, saa adiga isku taqaano ma aha saxda, waa sida lagu yaqaano. Sagsi baa lagugu yaqaanaa. Joogta culus, joogta culus. Waxaad tiri abwaanad baana. Babababa, waxa yar. Oo waxaan rabaa inaan ku maqashiyo oo maanta maraan dhageysto way tiri midi magaceeda muxuu ahaa ma dhageysto oo haddaad dhageysto seed igu aragta seed inaan ku amaana inaan ku caynaa seed ku ogaata war wuxuu nahaabsanaa war dadku nabibeysanaa ilaah baan ku dhartay waxaan maqli jiray carab intu ku nabtay nebigina kaaga hormartaa nabiibyo waay oo nahaabad waay afkeeda iyo dhagaheeda isma maqlaan iblaahi maxay ahayd aan ma dhageyste hee anu waa ku dhageystay caawa beeba sheegay waa ku dhageystay waxaan kaa dhageystay adoo dhahaa abwaanadaan ahay afreyaan tirinaa daahir saasow daahir saasow jawaabtaada oo afar afar yar oo bilaa dilqaaf dabala dhigaayo dee hilqaafar laguma daaro dabala dhigaayo diri taawar loo yira cabad afar boorsamiida yar hayeesiin laba qeyb oo baraamburo oo midna uu jec yahay midna uu jec yahay oo jecdu ay ka socoto jugta culus hayeesiin ama boorsamiido wixii aa soomaaliya u taqaaniin aan kaa maqashiinaya midna waxa ku socdaa na oo ah magacaaga naciimo oo ah magacaad nuudo adoo ah joogta oo ah adoo naasahaaga banaanka yaalaan saddex saddex baarti buu kaas xambaarsay asna boorso mitira kaa tusa kan oo naciimo joogta culusna asna baartiran kaa maqashiinaya dhageysi wacan sheer galay barnaamijka maclaa sheedaan kale ma barabo intaasaa ku ekeenaa boorso mitiraashadaa waana ka baxaawa garbaashka maba idin wadaayo sheer galay barnaamijka todobadiina boqol todoba kale kusii dhufta dhaqsa dhaqsa iga sheer garay barnaamijka may maqle ismaqal ma jiraa abwaanada abwaanada anoo ku dhageysanaya aan kugu kor alife laba beej baraanburan kuu diyaariyay mid waa jecda jugto ka socda naciimo jugto ayuu ka socdaa midna waa na saddex farquu leeyahay waa naasaaga banaanka aad keentay adoo nuuda aan ku arkay inta arkay aanu ka hadla ee magacaaga nacda saddexdaas laamado xambaarsan yahay midna joogta xambaarsan yahay marka boorsamiinta yar asoo qeyb laba qeyb qeyban kaa dhageysiinaya daahir waa nin raga oo xataa ku jirtaa nuucaaga lama tartamo kaste abaa kaste mise ma kase bluetoothka ka saarato Allahu Akbar horta barsamintada koowaad waa taasa naciimo inaasaha haaga nafluhu ka naaxay adoo nuuda ayaa haad midiyaha dhextaal kuwii nasab kula wada haaga nalkuu shideen daahir waani raaga nuu cagalama waraamo nacas baa tahayo raggii iyo dhanbaa ku naacay stop halkaas ugu qabo horta kaas halkaasaan kugu ekeenaa oo kuu furaya albaabkaas soo siinkaaga ka weyn doleelkaaga ka weyn oo meel kuu yaala
وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك جواب ما باني جوهر نالا قوري جايل باتا هايو جليف باكو ساروالي اوف جايل باتا هايو جليف باكو ساروالي غير باديو لكرت نبي لوس نباتا نعيمة جبتا علوس جسمي هيغا هو هورا جيباتا هايو باهال توقديه في جيري جواب ما باني جوهر نالالات كتال أكو قري جواب ما باني جوهر نالالات أكو قري جايلات با تهايو جلي هفتير جلي هفتير أولي كو قتال أبا أبا مسبق ليسا هالو اسمك المجرى اسمك المجرى اسمك المجرى مجرى وحيسينتي مرها نعشك كل سار لها نعشك نفتو مركيكا دعلو هون على كوتي مات نعشك لغو سهار نفسي هيجي سوكا مهارو قبري غيكو منو هورا نبعد هجانات ونار تمو يهاني نحاريس إلها أرقو مايو ناوكا أبو أنزرها ناوكا هريا ناوكا دمبيا نا لماذا كيسا كاتاكنا نا هورتا فيري تصبحي عن دهدنا تقربين اساس ساقال دي القافة اسكو دارت هل حبقو دي القافة كوما قادة يعني كو عالي ميز كو عالي بارسمي دلوا يا ساقرا داو بانتنا كو عالي نعيما ايناسا هاقا نفلوه كنا حي عوذ بالله الو نوضا مكو عالي الو نوضا قاون كون نصب كله وداعان نوكو كوش ده نايا ما نتو رأس طلع إدارة إسماعيل عن كم غلط كون لا جوبتا ألو اسمك المجرى ألو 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 أنا وقف كده جستي هذا حاطر ما عارف سيد كو قعد مركينا أمان هون هون ها دولو ها شابت مركان كو أركاب اللي يقود الدودا سرق سيهو وجكسون غومبارتا نايا نايا وجكسون غومبارتا انا انا زوجكش حبيبي بعد صوتك تدلخ بدي بس اصوت على سا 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 السلام عليكم وعليكم السلام دمانتي والسلام يا تاجر يا شيخ دمان مكوسو عليا برسمي دلا ميدكوسو عليا هي صقره قبلها يا رويت سدود تمصر هنجرة سدود لها تصنع جرة أعود بالله من الشيطان الرجيم مقوسة عليا مقوسة عليا نعيمة جوكتا عروس جسمي هي قهوة ورا جيباتا يبا هالتوك نحجي في جيري عيرتا هذا قبل ما عينينا الناس كيكين دا معي قرطة قبل معينا يا عضو ايه اقول علا تقس انت كرباش واي ماشي انا يا بنتي اي شيء انا كل قرطة تعزي ماشي انا جوابتي جوكر جوابتي جوكت علوس وهاي كسعه اسعبت مع الك عاو كل جاينا هلا رباني كسعه لكن تيم بيا كل جا الله جالس كفا ايديسه ملح وينها ما دام عاتاي حقايا غود تيم ديانو لو ما علي كرو كسعه والله لكن برامبركي وحا كلي وجرعه وهو دمهيه ورطه والله بابا كو شيغاي كليم كده هوس لي سو دغاي ديانو اسكو كانسي يو داري على سفركاي
أفرج أي ترى أنا كر ألف أنا كر ألف أوكي مية وحاسة أنا هرت لا وقع لي لكن أنا هرت ما أعرف حبص خفص له هدر وحارة هرت مركز همبليو همبليو جود إنا أدر جود أهان بل يرادا إسبهاي سستدا فعا إسكعيلي قدوميو هدو يهي وغانا داهر على سو آد إيا آد إيا نغوما أغوما همبليينا يا قولها واوين إسدوا جوغا كلاقا آل هين ee gaarin waa ugu hambalyeenay wariiba araaji badan caawi arkay dad badan oo Soomaalida kala kamid oo ku jiraan aldaraawishiya ay ku jiraan aloogaadeeniya ay ku jiraan kuwa kale oo aad si xawli ah caawi baqaynta araajida isku ku soo daatay arkay maasha Allah welcome aleena walaaleen sharafta iyo karaamada u saaxiibka marka team habqlays team raiska ilaanta oo hambalyeena waxaan kala u tacsiyeena tacsi waliba tirayaal u diraa team jukta culus waxaan kala baafina oo ayaantaan dhan lala iyo baafina captain ayub iyo ninka la yiraa sheena culay walaalayaal u bay isaga soo noqda ilmaade real iska nafisa iska waram fuyuskiina iska raadsada fuyus badana idin dhaafay dayalku dhibaalka sheekada inac walba ka dhacday fuyus idin dhaafay beejkin isaga soo noqda waa lala hadlay guddoomiyihii guud wuxuuna yiri anigu ma taabanayo uma socdo nimankaa saaxiibaan ahayn iyagaa faraha soo taagtaagay laakiin uma aan socday ha loo sheego yiri marka beejkin isaga soo noqda iska irsiqin iska raadsada leeyahay intaasaan usoo qabsaday waana maasanta diyaarad noogu celiya waxay waqsi dayna timkeyu aad buu u cadsaday warsamee duwaay dad kirif kirif to joy was this ya sugan to sar man sadri gay ka so goda ruwa sinjiya to so su kala ga mailo ni wal barabi so usi yo saraya sugan to sar man sadri gay ka so goda O asinjia toho soho suka laga mahelo Ni walba rabbi soho usi iyo usaraya Na'ima siil kagawa suk walba wa amira Edad ba yala wesa Aaw borsa mid Na'a wal ala bal Aaw ina ani kalishya kaya rabbi tim kaya Aska soo aya kusa أهلا وسلام عليكم أرتا تيم حبيق ليس لمان تيماني سلام يا مال وبرضو دافع دونجا كجغتين مركا حي وحان لا يقول هو وين بانوس هو مفاته ريجوك تعول سنوان كات كامي يا ناك تي هول ناك تلا دقاشان كل حبسي باو بادن بيسو نيمانك شرعي لان تنوال صوة دا خب خبطي way ku soo wada xigaan guulaha way soo wada socdaan ma fikiraa Naciima jugtana kulli TikTok gada hawadu ka baxay waxyaabo badan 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 ba soo socda Naciima waxaan leenahay walaalay jugta cus adoo isdhahay adoo dhahay waali saaraali yeelay adoo dhahay waxa caba qamri waxa cabaayd ka yimi darooga qaad adoo dhahay saaba istuuma ma garatay walaalay bacaanay adaa jugto culus ah anaga hadaanana beeshi habiyo waligeen ka wax dhilaan oo ma arkin dhilo daaro de lagu arkay iyo kaniisada iyo wax lagu meheri iyo wax gaaloobo ayaa kale lagu arkay isqaabiyo eedada ay ugu horeysay maamuliyuna kugu barqad firis mid kale naciimoy waxaan ku weydiin walaalay macaanay adiga maskaxda marad xirta shiiqa suutu shalay shalay xirta shiiqa gurigeega tadaba bari jiifta ku dhahay kusa shalay shalay adoo ogeyd oo ku dhahay xirta shiiqta daba habeena gurigeyga seexada isaana ahayd maaya dilla ahay ninka ku dhahay shergaray midda kale waxaa lahayd naagta kale oo wiilka qadar kaba jiray ingiriiska joogto siilkeedii caloosheed ilaa iyo kulli inaaseed isdul saar walaalay macaanay daahir calso inta u safarista waa taadiisa daahiro waa ku mahadsan tahay daahir qof daarooda ama qof daarood oo kabla lax oo hebelow ah aashaygiisii uu ku soo hiliyo mala ninka daahir calso ahaa ninka oo masawirada iyo beelalba ka baxshay maanta dhacaytintiisa oo soo fadhiisata laakiin waxaa soo dhan waxaa ka dambeyn doona
walla arki doona kulli anaka hadaan hawiyadan waan soo furana dameerada sheegaysay waan soo furanay fatada madoobeed waan ila soo furanay maama maryuun aadan ku jirayn mar daba social media baarood dambe kama dhici doonta caawada waa ujeeda kabtan ayuub oo yintadhegeeraysa naciimo horta rag ma qabti horta rag ma qabti anigu haddaan adi ahaan lahay social media iskaraafe meel social media laga sheego wallaahi oo billaahi oo talaha inana ka hadlay maanta ayuubka ina adeerka ahaa cawada wuxuu ku dhahay aniga mahadlay oo aniga waxaa rabtay inaan dagaalamo oo inay shiino culayta doobay aaw youtube kiisa iyo adduunkiis hawaday ka badad baxeen na anaku gaalkacyana saas aan igoosi jirnay ilaa isiidayad baraan saas uwasi jirnay ilaa iyo adduunka dhan saas na wada haysan doonaa yaa walaalkamad waxaa ka bixisaa boorsameytada ka waran oo jugta iyo naasaha iyo daahir waa nin raga ku saabsan qaybo badan u leedahaydaahir waa nin raga walaalay macaanay waxa igala darafada gabadhaas waxaa layidhi kor naagaduka bay ismaraaro ma fahantay midda kale daahir iyada isku meel maha daahir waa nin raga daahir hadday dhihi lahayd maanta inta social media soo fadhiisto walaalayaalo soomaaliya daahir qab wallaahi billaahi tala anaa in adeertiiso naag sacad siciida inta soo istaaga waxaan dhihi lawrea bastri oo kale laakiin markay tegi yaa daaroodahay markay tegi waa sideed iyo tobanka malyan yaawa ma meesha kulaylka ku baqtisa iyo garoobaa xonko 5 daqiiqa amood markaasuu wadhiigga igu karaba soo gabagabay soo gabagabay marka waxaan leeyahay naciimo walaalay macaanay wixii haddaad dila ahayd social media ku jirta mahmaadi meesixe mahmaadi oo saa isku taqaana camal sida lagu yaqaana ka saxsan soomaa aniga waa soo gaabiyey mida kale waxaan leeyahay mataqaana xerta shiika shalayta asaa ku caynaya maanta waa wadataa kuwii nasab kula wadaaga nal kuu shideen daahir waa niraaga nuucagalama wixii daahir baa farkahayo diyaanuu soo adeegsa daahir aniga waxaan aaminsanahay sacad siciid oo dhan inaad uga sokeeyay daahir aniga walaalkee wa mafahante walaalkee wa adi iyo sahro isku meel ma gashay sahro waa naag marwo oo waxaan ku dhahay marwo ah oo sharaf oo kalarkeedu ku jirto oo raaa oo geesiyada oo laba xaniyooda oo kaa dheer oo kaa joogle oo kaa lafle hadday ku qabata laba caday kaa dhigaysa adiga camal maaha diyaanadsa iskugu wada iskugu wada iskugu wada darooga adduunya hal qole ku jirta gabdhihii ganacsatadii minnesori saas u burbursataa layiri xaafadihii dhan minnesori ee waxay leedahanayaaba waa deecaysaan waxaa layiri waxay iska dhaceen kaqaana mar habeen iyo maalinle dukaanka hilibka agtiisa waa laga sheega minnesori sawirna biri waana iga soo qaadi doonaa ee waxay ku cabdaa shiisha sharmuutada runta waana ku salaamayaa ina adeertay macaan noolaada hayaba hay waxaan kuu sheegaa mataqaanaa naayaahe ismaqal ma jiraa smaqal ma jira awowgee hele naya shale horta maanta ma aha kow shalena waa kaa adkaay waa la siqanaa taariikhdu waa isqorta ayada gacmeed isku qorta taariikhdu gacme iyo lugee leeda waa isqore laakiin waxaan kuu sheegayaa adeerkey daahir aweys oo nool aa garoowe iyo boosaaso ku gumaysanaya horta 1993 ilaa 2000-kii ku gumaysanayay oo maarata halyeyga aad ku faantaan naarta jixiimaha ku dhace oo etoobiyaanka xamar keenay ee 91 ka arsaa yiri jarkaas naar low galaahe ayaa marna xabsiga gelinaaye marna kasoo bixinaaye marna geliya xabsiga dhahay taariikh aad haysad gumaysi horta adi la gumaysa awowyaalkaa la gumaysta aabbahaws ha faaninayaa afarreydaad maanta la soo baxdana boorsamidadeed waa u jeedaa marka saaxiibayaaloo ma jeclayn inaan dadka ka qabta haya ku soco halo halo si toosa ugu jirtaa maasha allah haddii aan waa ku salaamay adiga iyo maaragta ha boqolaysa group horta waxaan leeyahay maasha allah waa guulaysata ha boqolaysa group dagaalkii dhex maray daarood iyo daahir wuxuu kusoo dhammaaday 3 iyo eber
ما فهمتي. ده يعني ده يعني دارات ده هي ما دارات الدائرة كريم على لا سوبيا دري دارات ملاي مخلع دري دارات اصلي جرتها وصل سعدانه دقايسة دقايسة دير ما تهايه دارات هي الطاهر تقال كودي وحو كسو دماري سدح هي إبر أو إبر كره إيري باشا دارات سدح بدي بعضنا أو يا شيخ طاهر على سوق ما فهمت وقت وحان مركا الكم فاق او قدر اياه نعيمو جوكت علوس فيلمس وحان لا يا هاي نعيمو جوكت علوس فيلمس ارتا ابايو وكحوما هاي ماشا العاوة دحجيفتو يا دوقادا يا ديريغا ادكو جرتو ادانا ازجليي فضايت كاغانا كوغليي فضايت كو دو قابطو وامد كي فيلم كشال كوغي انا فيلم دخ كشا ايام ما انتنا كوغي براها بلشدا اي قابيل ادو ما عرفت حوغا استرادا بيدو كا ورقا بينو دادك اي رأي كو تقانو ومدو اي سكو ودا اقونين ان ما انتي ما عرفت ادو انتا جوكتا كليا اللي بيبيري انا تيرا هذا ما يا ما رادي هاي ست مالو بان صور كاجي هي فيلم هذا اللي وريتنا يو وكحماي ما أنت قولي كستو أو ده أدوك فيلم كاجي هي لا هي صور هذا ما كان عين جبت فيلم سو على يا هاي أرتا دكتا هبط لي سمين وبإضافة هذا الفيديو هذا اللي عين جوكر دم بيا الله بين عين جبت فيلم سال يرادو جبتا نعيم جبتا جبت فيلم هكلا الرياض لنا نعيم جبت فيلم فهمت ماركا وحواي وعليا هذا والي أدمر أنت أذن وعلن ماشي الرجع كحول علي أنا ودمر التهوات كلها وعلن ساي داهر نماها نين لابد قال لك كرأي يا حبيب ليس بوجي يا دولة دي سومالي أنت لا تريني كرأي أو شيء وحي الله وحي حوالي ده أنت لا تريني كرأي وكذا قال بطنه marka ragi adigu aad soo tirsatay oo aad ku xeel qaamisay ayaa dariiqa ku horeeyay marka waxaan ku leeyahay naciib u tigti filimisay gabara tahay anigu waa ka naxaa wixii kugu dhacay maaragtay duuduub u laq haday tahay filimka hadda adigu aad banaanka soo dhigtay oo adigu ismuujiray haday tahay kii hore aad u jishay soo rababan kugu dhacay waxaan ku leeyahay أدرتها إذا بقبش على نهاية ترتيب ده كابسو رومو أو ما عرفتي قول كان قول لا بد قلم الكرماها وجود جب وجود هالمرة كفوق سنة يعني مركا أنت هدرت المرية هاد قبطة أروح نقولة تريه أنت هاد مرية قبطة أنا جبت علوس كهرتا كوفي عن ما فهمت لما أنا جبت علوس وأمد الصوماليات لما أنت قبيل أنا ما أنت كجرين ملاهن قبيل أن كجرين أو سومالي يجكت مارتي هبق ليس جروب يجكت ما فهمت ماركو على يجكت كما بيكر تك سومالي أو سومالي أو كما بيكر تلمان يتقال من كرتو حلا نعيمي سكجاب سكبرات هاي محاوك إيران هذا بلاد إسكالي هذا ميل أن مارتي سيدي بلوسدي أديك ميل إسكسو عريري أن كوب نانين وحان كلاي هاي لبنى نسيت على صدح كسر نقضي مركز درت الكوب كفدا يقدر لو على قاطع وحد سميسا ترتيب أنا وكابس أنت أسوأ تفيس لغيم تكتوي فاس وكل هاي كابس جبر باته أوك سلام كابس جبر باته هاي كسر كابس لي يعني متى كلام ما وعد قاطع بري بمشي ده ما حصل فن أيام تقاطعي وأنا أيام در إن ما حصل فن كقاطع ما على لا أضيع شو أو دبا دارد مارت سعيبي ادر تلعقت لعقت هذا كونتي ذا كبعد ادر سو هلا تقني كذا تبلا نسكتوها الضوبة ما علينا ويا وحاس هو اسكافيلي مره اي شيء المركي هور 2008 كي اي شيء مت كان 2021 كي جري واسك مت حرا اسم التوريان من لو مت مارتي شاشل كاي وصب اي بندكت منا ميد اياد اسك توبتي عاد كي لوقو كي دا هو اي مركا
waxaas waxba looma arkin wax weyntaas maahan wax beesha la sheeg sheegaba maahan niman dee inta boqolkooda dollar jaada loo diray laleeya filim ii soo duuba wax weyn maaha waxaas wax la sheeg sheega maahan في نعي الحلال ميا مسحارة وزما شيك شيك وزا شيك كيسة وكعوة آه وحاس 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 وشيك شيك شيك مالي مركو حالي نعيمة جوكت علوسي صومالي لابد قالمي كرتيت هبق ليس جروبنا هو صومالي marka waxaan ku leeyahay soomaalida waad ku dhex waalanay wayna ku waalayaan hadda hal magacaad kala kulantay oo maanta aan ka hareynin mahadha kugu noqonaya intay goor goorta ayaan magacyo kala ku soo bixina ka xarooyaan ku leeyahay roobka ka xiray waana ku salaam diya si fiican si toosa aad baan ku salaamaya abwaanadayda alladana waan salaamaya walaalaha boqoradda gargaarta soo dhawo boqoradda gargaarta nasab nasab waa ninka aabihiis iyo sirkiisa la yaqaan soo saac ku saac aad way waa salaamayaa ummadina daawanaysoo dhan guusha usoo hoyatay tiim maxaa la dhahaayey habraklayso waan leeyahay waan guuleysanay tiktokka hadday tahay iyo facebookka hadday tahay iyo youtubeka hadday tahay furayaashoodii inaga hayna inagana ka biklaynayna waxa weeye gabadhii Naciima Jugta culus ugu magac baxay filinkii Jugta filimis gabadhii Jugta filimis waad ogtihiid maanta waxay keentay sheeko ah horta aniga way ka cabsata aniga meel liba xoo galay in ogaan joogto ma maqli jirtay iyadoo aniga maanta way ka cabsata waxa jira hal daqiiqo horey kula hadlo reerka reerka ah waa reerka saas oo wakaas oo halkaas ka baxay ama marka filinkina way inkirtay oo waxay tiri maxaa la dhahay laba jeer labadeed codba waan hayna qaybi hore waxay ku sheegtay filim ay duubisay inayna magarana sayida ahayn qofkaas maantana waxay sheegtay inuu filimkan matalaad yahay oo dowladaha caalamka iyo hay-adaha ay lacag ka raadinaysay way kala hadashay saddex boqol oo kun oo waxay tiri lagu cunay haa way kala hadashay oo kus way suntar abtay iyo oo hintan ooyday iyo markii lagu maadirada ay tooshka kugu ifiyeen labada kun iyo sideed iyo tobankii waa ninkii saaxiibka labadeenna ahayne waana dhegeysanaysaa jugta culusay gabadhaasay gudoomiyaha jugta culusay filinkay waana dhegeysanaysaa markii walaa imaadirada ku caayeen maxaa lagu xaalmariyay xaalmarintan qaatay maxay ahayd minnesota inta lagugu soo dhaweeyay minneapolis xafladaha lagugu dhigay maxay ahayd managa indhaha ma karaysaa okay waxay tiri aniga filimada lala wareegaya sawirada iyo naasaheedan iyo adduunkan hoosteedan aad mootid bahalkeedan xerta sheekh afgiisi ay leedahay aniga ma ihina ay leedahayna waa photoshop wax la isku dhajiyay ay leedahay dadka indhaha ma qabinaysid intii ku aragtaa ku aragtay adiga toos isku sawiray adiga waliba xidnaha cilaan gacanta ku marsan toosaa shabkaaga gacantaad ku haysid facebook youtubekaygu saaraya youtubekayga horta soo booqda youtubekayga clipkan xalay ka hadlay waa aniga saaray iyadoo gacanteeda sidaa leh ilaa naasiheed ilaa hoosteedii horta waxaad tahayd buq bilaanigiisa awal hore waxaad ahayd maxaa la dhahay jugta filmis laakiin imanka caawin waxaan ku bixinaynaa buq bilaanigiis waan ku bixinaynaa buq bilaanigiis nigis ummadda ilaahay ka xiro baharka fulximada islaad mudad xertii shiika afkiisa orada ka soo xiro dad ka soo naga soo xiro kastuumo bilaa kastuumaadka ma fahmaysa marka almuhim dadka waxay ka dhacda dhicinaysaa horta waxa la dhilla kaa inta adag abaay dhillo wallahi oo bilaha talahay dhillo waa kaa inta adag tahay waxa dhiwaali waali ayaahe na dhilaynimada iska dah na aakhira oo waxa cadaabba gelisa na adduunka fadeexadba nooga saarta na dhilaynimada joojiyada la waanlaya tiri iyo dhaqsada ragba isugaye kuyugii baa lagu jira marka tabti weeyaan horta caawa waxaan ku guuleysanay waad ogtihiin waxaan gacanta ku haynaa hadda mawlid afiyo facebookgiisi xoogaa waan jeclay inay diyaana kasoo gasho halka waxaa dhacay xoogaa labadii qof oo armiska dee madaxweynihii armiska kuwa kala wareejinaya xoogaa naga horday insha allah berriba waa kasoo geli doonaa waad arki doontaan wacdarahaan dhigno waad ogtihiin inaan ninkii maxaa la dhahaa amiira bidaaro inaan kusoo dhiijinay meeshiisi eeday niki maxaa ka dambaysay eeday niki maxaa ka dambaysay inuu aniga kontan jeeri zawaca maanta inuu seexan waaye gurdo u diiday wax fursa u wareegay sida u wareegay oo nafta ka baxday waad ogtihiin Naciima Joker oo intaasoo milyan haysatay tiktokteeda inaan hawada ku cunay war tiim maxaa la dhahayay habdukhlayso waa guuleystay cid kastana wuu ku jiraa isaaq daarood jareer weyne raxan weyne maxaa la dhahay ciise samaroon cid ka maqan ma jirto marka almuhiim waa inaad soo dhiibtaan qaxoontiga cusub waa soo dhaweynayna anaga weli cafiska waa fidinana qaxoontiga cusub waa soo dhaweynayna kii isu soo dhiiba diyaar kii kalena waa hawada nin la dhaho Shariif Axmed Sheekh ma u qornaa facebooka awal hore ilaa xal ilaa habeen hore wuuna haystay ilaa xal ilaa habeen hore wuuna dandaansanay maanta markuu arkay wixii dhacay u yaabay waa isu soo dhiibeyno
siiro siyaasiyadeysan ayuu inoogu hilinaya. Marka waxaa leenahay sidii aan isku soo dhiib sawiradii ayuu horaan cayday meesha ka saar, haddii kale waxaan ku qabaa inaa 4 saacadood meeshaadan kasoo dhex muuqanaya anigu xamdi aawe kusoo hanjabaadan ugu halkaasa kasoo muuqanaya. Marka calaa kulli xaal cid ma garanaysaayey faqfaq dambe ma jirto. Aamusa social media ha aabaha social media ha waa ninkaa daxir calisog waa inii sheegnay waa madaxdeedii kusoo daba fayla waxa weeye waa inaad nagu soo daba fayshaan tiktok annagaa xoraysanay facebook annagaa xoraysanay youtube annagaa xoraysanay reerkii hotadaarood amba majeerteen ahaa kabtooday ku fadhiisteen ship welfkisi laa miyaad aragtay halku ka dhacay aaway ninkii la dhahayay shiino cule miyaad aragtay habeenkii maxaa la dhahay maqaaxidii laga soo dhaxadlay habeenka ku xigay siduu u yiri war inaan kaal cag u aruuriya dib u minaaraaheegi suuriga inuu hadda suuriga isku qaada shabanka biir hadda suuriga biir shabanka bamisa. Marka ninkii yaa arkay maxaa la dhahaa kantan ayuu meelahaas Soomaaliland iyo magaranta doorashadii wax ku wareegaya. Marka waxaa lana imaada riyaal ragaas way is dhiibeen hoos hoos bay isku dhiibeen gacmaha kor u taageen labada nin wixii dhahayn anaga kuma jirno waxay arkeen argagixisadan waddanka soo gasho dadka buufinaysa ma fahanti. Marka way is dhiibeen iyagu waxay dhahayn anaga waan is dhiibnay maqaaxiyahayga dislike lama rabno waayo dislike haddii lagula dhaco qiimaha lacagta filimka lagugu siin lahaa youtuber haddaan hay aho anagu ma adna waan is dhiibay hoos hoostiina naga horta oo socda meelihiina qaraabta